إنا لله وإنا إليه راجعون وحان هلكان ugu gudbinay tacsiye tirin leh ehelki iyo qaraabada iyo umada Soomaaliyeed guud ahaan ee geeridi ku timid walaashan wasiir Khadiije Maxamed Diiriyo ee waqtiga oo geeridana soo gaartay baan tacsiidaasan ma artay umada Soomaaliyeed ugu gudbinayna gaar ahaan ehelki iyo qaraabada iyo asxaabta tirinyada iyo murugada aan la qaybsaneyna waxaan leenahay aydan Allah u naxariisto jannatul firdaws ilaahay oo bishaareeyo ehelki qaraabadii dadka maartay geeridaas ka wada nahayn waxaan maartay leenahay sabirkiina la wanaajiyo aydan horteen Allah cafiyo anagana gidaalkeed ilaahayna ma fadneeyo runtii waxay ahayd qof aad u qiimo badan xilal badan dalkan maartay ka soo qabtay haddana waxay ahayd xildhibaan iyo wasiir aad u shaqo badan marka geeri markastaba maartay cid u diyaar garoobaysa ma jirto waa iska keda un laakiin marka dadku waxay aad looga naxaa qofkii weftelaba u baxay shilna kor ma dhamanin yaani dhibaato kale in geeris leh markaad maqashid aad looga naxaya marka waxaan leenahay dhamaan ehelkii qaraabada iyo dadka baxayna sabir jamiila aydana jannada firdaws Allah geeyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.